بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كسول لبادة إنجينير عبد إدريس التيفيك شانل أطغو برتين عشرو ما دوينك علميقة إحساواته إذن حيسي قليا وما دادي فيسي كسك فصل كلابي تونات وحنو قد بينا جبتر كلابات وحكو برندو أنا وحلي راذي ويف موشن وحاربا إنتا ننقلين ويف موشن هورت ماركو غوريسو إنتردكشن كسابسن ويفسك إنا مبرانو ماركو غورو عسبرينا ويف محالي راذا ويف محل يرادا definition of wave أقادرنا wave فرت مركو قارس وحال يرادا هير مركا أقاحنا وحاقاحنا وحالنا wave is a disturbance in a medium or space wave كو ونقاق كده حسميس ما يو medium or space كده حسميس ما يو هذا وحقو تعرفين هنا wave مركا تعرفين هنا وحالنا wave وحقو تعرفين هنا وحالنا wave وحالنا هاي is a disturbance wave كو حواه وdisturbance ونقاق wave كو حوا وdisturbance ونقاق in a medium e kadh xameys maayo medium wave ku xalaynahay waa disturbance waa dhaqaaq kadh xameys maayo in a medium or space marka dhaqaaq kadh xameys maayo medium ka or space ka waxa lagu magacaaba wave lagu magacaaba wave waxa xalaynahay waa disturbance waa dhaqaaq kadh xameys maayo medium or ama suu kadh xameys maayo space ayu kadh xameys maayo marka wave marka taariif lagu dhaho waxa ku taariifinaysa sida soo socoto waxa leedahay waa disturbance in a medium or space inta sakaga filan taariifta wave ka wave marka la taariifinaa marka wave ku marka la dhalanayo waxa leenahay wave ku in wave la abuuro wax weyn ma aha oo anaga wave ka abuuri karno anagu guriyeena joognaa wave abuuri karnaa oo waxa leenahay wave can be generated wave can be generated wave ku waxa laga dhalin kara wave can be generated wave ku waxa laga dhalin kara ma fahantay ama lagu abuuri kara by a bubble waxa dhalin karo dhagax ama shay culus thrown in a bound ee lagu riday meel biyo ay fadhiyaan marka dhagax lagu rido meel biyo ay fadhiyaan ama balli marka dhagax lagu rido dhaqaaqa balligaas ama biyaha ay sameynayaan yaa waxa lagu magacaabo wave marka wave ku meel leer ma jiro waxa sameyn karna waxa ka dhalin karna shay culus tusaale ahaan dhagax oo kale yaa waxa ku ridayna balli ama meel biyo ay fadhiyaan marka ku ridno dhaqaaqaas biyaha ay sameynayaan yaa waxa lagu magacaaba wave lagu magacaabo marka wave ku anagu guriyeena joognaa dhalin karna qaabka u dhalin karna waxa waa waxaan isticmaalayna dhagax isticmaalayna mashay culus waxa ku ridayna meel biyo ay fadhiyaan tusaale meel biyo ay fadhiyaan hadii u shaadada ku dhufatid ama shay culus ay ku ridid ama dhagax ay ku ridid biyo waxay sameynayaan dhaqaaq ama way kala boodayaan dhaqaaqa biyaha ay sameynayaan marka waxa waa wave waa marka wave ku marka la lahaa qaabkaas loo dhalin karaa okay wave ku ustaadi wuxuu leeyahay function uu qabtaa shaqo uu qabtaa function ka ama shaqada uu qabto wave ku waa maxay function of the wave shaqada uu qabto wave ku waa laba shaqo waa oo waxa leena wave ka shaqada uu qabto waxa waa transfer wuxuu gudbiyaa wave ku wuxuu gudbiyaa laba shay uu gudbiyaa ustaad wave ku wuxuu gudbiyaa wax la yiraahdo energy ayuu gudbiyaa tamar ayuu gudbiyaa sidoo kale wuxuu gudbiyaa ustaad wax la yiraahdo information warbixin marka wave ku shaqada uu qabto waxa waaye wuxuu gudbiyaa energy and information wuxuu gudbiyaa tamar iyo warbixin gudbiyaa shaqada wave ku uu qabto waa kaas marka function of a wave haddii lagu dhaho sheeg wave ka shaqada uu qabto waxa waaye wuxuu gudbiyaa energy and information tamar iyo warbixin ayuu gudbiyaa marka intaas waa isla fahnay waxa qeexnay marka ugu horeysa wave waa qeexnay wave waxa ku sheegnay waxa dhahna waa is disturbance waa dhaqaaq in a medium or space waa dhaqaaq ka dhex sameys maayo medium or space ka dhex sameys maayo waxa dhahna wave ku waa la dhalin karaa qaabkee loo dhaliya wave ku waxa laga dhalin karaa shay culus sida dhagax oo kale ee lagu ridaayo meel biyo ay fadhiyaan boundary ama balli balli oo kale markii aa shay culus ku ridid sida dhagax oo kale dhaqaaqa biyaha ay sameynayaan waxa waa wave waa marka wave ku shaqo qabtaa dhahnay shaqada wave ku qabto waxa dhahnay waa laba nooc wuxuu gudbiyaa energy and information tamar iyo warbixin ayuu gudbiyaa tusaale energy wave ku gudbinaa intuu ka imaaday energy wave ku gudbinaa wuxuu ka imaaday waxa markii hore dhaqaaq sawaa ayuu ka imaaday marka sidaa daraadeed wave ku wuxuu gudbiyaa energy and information shaqada uu qabto ka qaabkaas waa shaqada uu qabto laba shaqo ayuu wave ka qabtaa marka wave ku wuxuu leeyahay shape uu leeyahay waxa ka sheekeynayna shape of the wave qaabka ama qaab dhismeedka wave ku uu leeyahay shape ku wave ku u leeyahay marka ka sheekeynayno wave ku shape kisa marka ka sheekeynayno waa laba nooc waa shape ku wave ku u leeyahay wave ku wuxuu noqon karaa tusaale ahaan plane wave uu noqon karaa plane wave uu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa circular wave ayuu noqon karaa wave ku wuxuu noqon karaa
بلين ويف أو رمسة سيركولر ويف بلين ويف وحالها ويف ونقوم كراميد بلين أو سيمان أو ترايفلين أس فرونت أو هوري وصعنا عقاب كسا ويف كسلس ونقوم كرا أو رمسة ونقوم كرا سيركولر ويف أيو نقوم كرا مالك ويف كشيب كيس ولا باس وان إما ونقوم كرا بلين ويف إما ونقوم كرا سيركولر ويف هل كان مالك أستاذ وحان قوب حاني قيبت انتردكشن وحان هاني مالك وهري وحاكو براني ويف معالي رهذا ويف حقو شكل وحا دانه وا ديستربنس ان ميديوم اور سبيس وا نقاط قد حسمي اسمايو ميديوم اور سبيس قد حسمي اسمايو وحا دانه مركو استادي ويف كو وا لين كرا وحا لغا دليا شي علس مركي لوغ ريدو ميل بي اي فديان سدا بالي او كلا مركي لوغ ريدو نقاط بيها اي سمينيان وا ويف مركو ويف كسيدي سبران موجته دا مقشط وا نقاط وا وحا دانه شقده او قبط ويف كو وحا واي و هو غدبيا انرجي ان انفورميشن تمر اي وربحين ايو غدبيا ويف كو خوليا شيب اما قاب وليا ويف كي شيب كي سو خنقون كرا لبا قاب اما و خنقون كرا بلين ويف اما و خنقون كرا سيركولار ويف ايو نقون كرا انتس ماركا وحانو باخناي انتروداكشن ام هردع كوسابسن ويف كا ايا ميش او باخناي وحربنا ماركا ويف كو وحو ليهاي كاتيجوريز طبقه غود هان ويف كو خالو قيبيا لبا طبقهود او واوينا لو قيبيا و خالو قيبيا ويفس كو ميكانيكال ويفس iyo electromagnetic waves ayaa loo qaybiyaa mechanical waves waxa la yiraahdaa waa waves ka u baahan medium ama particle qaada si ay u sameysmaan tusaale ahaan waxa kamida water wave ku kale water wave ku hadeesin biyo jirin wave kaas ma sameysmaan ama biyo biyo ma sameysmaan marka medium ku lagu sheegayo waa isla biyo kale biyo la antood water wave ma sameysmaan tusaale ahaan string wave oo kale waa mechanical wave sidoo kale hadduusan xarig jirin string wave lama sameyn karo marka sidaa daraadeed waxa leenahay mechanical wave waa waves ku baahan medium kii uu sameysmaan sidoo kale electromagnetic waves ku hawaay waa waves ka aanan u baahneen medium ama particles qaada si ay u sameysmaan tusaale ahaan waxa kamida radio waves ku kala tusaale kamida categories ka madaba qadaha waves ka loo qaybiyo waa labadaas dabaqadood waa mechanical waves iyo electromagnetic waves waa intaana video ku soo gabagabeynayna balse intaana soo gabagabeyn waxa raba ardayda inaa u sheego qaybta hadda introduction ka aa qaadanay su'aalaha laga weydin karo kuwada ugu caansan waxa ugu caansan ilaa iyo saddex su'aal ugu caansan saddexda su'aal maxaa waa waxa lagu weydin kara marka ugu horeysa wave maxaa la yiraahdaa wave marka qeexis waxa leedahay waa disturbance in a medium or space waa daqaaq ka dhaxsameysmaayo medium or space ka dhaxsameysmaan waa su'aasha waa lagu weydin kara waxa waaye function of the wave shaqada uu qabto wave kuwa baxay wave ka shaqada uu qabto waxa waaye transfer wuxuu gudbiyaa energy and information tamar iyo warbixin uu gudbiyaa waliba su'aalaha noocaan oo kale ah waxay ku imaadaan qaab googliye ku imaadaan oo waxa lagu dhigi karaa the wave transfer wave ku wuxuu gudbiyaa a energy b information c a and b marka waxa aad doonaysaa inaad fahamsantaa waa waxa lagu siinayo goobi galiga oo jooska lagu siinayo hadii labada hadda aad sheego energy and information kimid code aad ku aragtid oo wax la safeynayo wave u yahay waxa doonaysaa labadaas mid code hadii labadooda ku jiraan laba joosay leedahay a and b oo kala ayaa doonaysaa marka waxa lagu weydin kara waxa waaye function ka wave ku u qabanayo ama shaqada wave ku u qabto wuxuu gudbiyaa energy and information uu gudbiyaa waxa kale lagu weydin kara shape ka wave ku u leeyahay wave may be circular or plane wave ku xunuqan kara mid plane wave ah oo siman oo travels as front or hor u safraayo ama wuxuu noqon kara circular wave ayuu noqon kara wave ka marka labadaas qaab ayuu yeelanayaa shapekiisa labadaas qaab marka qaybta introduction ka inta su'aalooda laga weydin kara koow waxa lagu weydin kara definition of the wave tan labaad waxa lagu weydin kara function of the wave tan saddexaad waxa lagu weydin kara shape ka ama qaabka wave ku u yeelanayo waxaan ku soo gabagabeynay categories of the wave ee tabaqadaha ama noocyada wave ka loo qaybiyo waxaa sheegnay waves ku laba nooc ah loo qaybiyaa guud ahaan waxa loo qaybiyaa mechanical waves iyo electromagnetic waves waxaan dhahnay mechanical waves waa waves ka u baahan medium ama particle qaada si ay u sameysmaan sidoo kale waxaan dhahnay electromagnetic waves kan waxaan dhahnay waa waves ka aanan u baahneen particle ama medium qaada aanan u baahneen si waves ka noocaas oo kale waxa lagu magacaabaa electromagnetic waves tani video gudambe aku baran doono categories of the wave halkaan ku soo gabagabeynaya fadlan hadii aad tahay markii hore soo channelka aad soo booqatid please subscribe sar muqaalkana si share gare like na sar wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.